علي جامع بوريد وزير كالومي سيجي سومالي لان ايا شاعة كقاضي ايدون كبحدي مقالة بربرا اي كوكرا قانتي ديغا كالو يقانو عيل دراد وزير كوحا وشيغي ايدون تاسي اي سارناين لحقف وصيدا وشيغي لبال لحلي افرنا جان يعلم ميل اي ديغين إلا حدا لحينين وزير كا او اريد تدون تاسي كوهب ستي كورمي وحا وجري waxaan loo soo sheegay maanta in dooni ee lahaayeen kalumaysato ka baxday magaalada berbera ay ku qarqantay deegaanka eldaraad iyo berbera u dhaxeeya waxana watay lix qof lix nin baa watay laba waa la helay afar iyo doontiina weli waa la leeyahay dabayla shalay dhacay ayaa loo maleynayaa inay qarqeen halkaasoo aan lahayn isgaarsiin lahayn telefoonna ka shaqayn baabuurina marin mara saabkii iyo sidowihii kalumaysiga gobolka waan la hadalnay bal in meeshaa loo gurmado oo shaqo laga soo qabto meeshii oo meydkeedkii haddii dadkii dhinteen iyo haddii nolol wax lagu helay la raadiyo hawshaasaa maanta ku soo korortay kalumaysiga aad baanuna maaragtay uga niyad xunnahay inay dadkaasu dhinteen baanu ka baqsannahay de wax walba waa qadar ilaahay laakiin bal gurmad baanu hadda ku jirnaa kolley ciddii kasta oo war ka heshaana inay naga soo socodsiiso waa ka codsanaynaa ciidanka badda iyo gobolka iyo isuduwaha iyo kulligoodna inay berbeeg ka bixi doonaan way tegi doonaan goobta inkastoo meeshu meel aad u maaratay dhib badan tahay dhinaca kale wasiirka waxaan weydiiyey wakhtigani oo baddu kacsan tahay bal fariinta uu u diraya kalluumaysatada maadaama xaalka baddu wakhtigani aanu sahlanayn kalluumaysatadu way yaqaaneen iyagu muxuu ahaay xilliyada baddu kacsan tahay iyo xilliyada dabayluhu jiraan marka waxaan ka codsanaynaa waan ku wargelinaynaa waan ku dhiirigelinaynaa inay xilliyada khatarta ah ayan socon oo ay iska ilaaliyaan inay badda galaan si ay uga badbaadaan maaragtay dhibaatooyinka xilliyada badda ka jira batri koosaar maxamuud telefishanka star hargeysa